with the best. Another one. Titi Adi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wani wa Muhammad Hassan. YouTube ka dawani sanna wa Titi Adi channel. Melo al baaduni ka jubtan. Niyad samiki al gaal ugu sura channel kiga. Kuwait sintin dawa shida. Video ida iso gili YouTube channel kiga. Fadlan hadiyat ku isubtai. Ama iku taba uqshila di kuwait nuhan kaad sana ya. Ina subscribe sa arta channel kiga. Gambarayo ka furota si yiku so garan. Mu khala di ugu dambi. Video ga laksar. inta soo dhana waxaan filayaynaa in lacag aan way tahay free sida caadi dhaqankeed ku soo dhawaada muqaal cusub muqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo gabar yiraahdo mid show ayaa waxay soo bandhigtay free qoraaleed uu la wadaagay mid ka mid ah taageerayaasheeda ku xiran page-ka ay ku leedahay facebook taasoo ay ahayd in ay iyadu weydiisay taageerayaasheeda ama dadka ku xiran page-keeda in uu la wadaago wax kasta oo qofka u qarsoon oo sir ah marka waxay tiri mid ka mid ah taageerayaasheeda ku xiran beejkeega ayaa wuxuu ila wadaagay oo magaciisa la yiraahdo shiine ayaa wuxuu u soo qoray qoraal ah anigu waxaan qabaa xaas weyn ama qof iga weyn ama qof da' ah kadib wuxuu sheegay in ay qoftaasi leedahay caruur kale oo ay aabo kale u dhashay wuxuu sheegay caruurta ay aabaha kale u dhashay in uu farxumeeyo aysan cidna la ogeyn marka taas ayay bulshada u soo bandhigtay kadib maxamed buskud oo ka mid ah kuuleysatada youtube-ka ee dadka ka qaata lacagta ee baryeela sida hadda caddaatayba sida shiine culay iyo wixii la halmaala waxaa soo ifbaxaya dad badan oo youtube-ka ama baraha bulshada dadka ugu qaraabta lacagana ka sameeya ee lacaga gooniya ka qaata ti ay ka sameynayaan social media waxaa u dheer tee lafaha dadka naftirkood ay ka qaadanayaan ayaa wuxuu damcayaa maxamed buskud in uu difaaco wiilka horta gabadha mid show ayaa rabaa horta qoraalka ay soo bandhigtay iyo cadeemaha ay la wadaagtay dadka soomaaliyeed bal inaa ila aragtaan shiine jama wuxuu dhahay xaaskayga oo naag weyn ah caruur ay nin hore u dhashay baan mararka marmar wasaacidna ima oga waakana wejigiisa haddana waakana instagramkiisa maxalahaye shiine jaamaca ugu qoray wejigiisa waakaasa fadlan an fadlan naagta u qaba ninkan gaarsiiya hadday aadan aqoonina messajkan sii faafi si uu ogaato inuu ninkeeda caruurteeda dhibkaas u geysan waayo anigii adiga haddii aan scrub istaago waa badbaadin karnaa caruurtaas naagtaasna dhibka ay ku jirta aysan dhibkii caruurteeda ku jira aysan ogeyn waa u wargelin karnaa soo aan noqono dadka caruurtaas soomaaliyeed dhibka lagu hayay ka badbaadin okay xaqiiqda waa aragteen oo waa la daawateen ninkaa waxaa la yidhaahdaa shiine jaama qoraal oo cad ayuu la wadaagay kadib gabadha waxay soo raacisay sawiradiisa instagram-ka oo dhan ayay soo bandhigtay waxay soo bandhigtay 15 sawir ee qofkaa shiine jaamac uu leeyahay waa wax clear ah waa wax nadiif ah cid kasto ha ka been abuurto ama cid kasto ha ku kharaabato wejigiisa laakiin this is clear waa wax cad oo banaan yaala oo la dafiri karin oo caddeynteeda iyo markhaatideeda leh oo ay gabadhaa soo dhigtay weliba gabadhaa waxay sheegtay in ay badbaado u baahan yihiin caruurta yaryar ee wiilkan ee shiine jaamac la yiraahdo oo hooyadeed uu qabo dhibaatada uu ku hayo kadib waxaa video soo duubay maxamed buskud oo isku dayay in uu difaaco shiine jaamac gabadhaanu ku sheegay in ay tahay beenley oo qof been badan oo ayadaba ay u baahan tahay naftirkeeda dhaqeer celis marka maxamed buskud markuu fiidiyogaas ku guda jiray qayb ka mid ah oo asiga naftirkiis uu qalad ku galaayo ayaan rabaa inaan idin la wadaago jeeda jaalis ku helibaysid wallaahi ayagoo soo taagan ilaa salaada subax difaacsa ujeedto waa leo gaadgaadaysa xabiji kuleel mar walba marba mid aha cunaysa mar usoo qabaysanaysa barfuuk iyo carfisada diyo doradada u marsaysa salaada subax gaaraadaa dhacay ojeed wuxuu leeyahay caawa ogtihiin waa caabeen jimco ah caruurta waa inaa iska daalisid sababto haddii kale caawa oo dhan sidaa habarta u gaadgaadaysid oo marba barfuun u marsanaysa marna u qabaysanaysid waagaa kugu baryahay kadibna
وتقوسنيسه واتسيحنيسه مركا نيكا واحان كشاكينا ايا وحو الربا ان او بريالو او دنبلاان او كديغو ويل كاشينا جامع ليرادو او قبدا ميت شو اي صوبا نكتاي عدمي سي صوبا نكتاي قرالي دي سي صوبا نكتاي سبري دي سي صوبا او بنان عطا نيكا وحو شاكا يا مركا ان ويل كاسي وصل شقة يشغل كل هن قرال كان أو أتا بين أبور أو أتا سدا أو أتا كذا ولي بهرت قف كبنادك وحاول أكسن مركو الربو إن قف فلان قيو أما قف وكهدلو إن يقانو أقل ولي جاي قف كانوا لش يقانو ماشوا كنوا ليا يقانو جددي يقانو محمد بسكت حولي جاي جبدا مرلو بيد خيوتني مكساق شيء يروب نورويي دان بي جوكتان ومالينيا دمان خوتيني ما لوو سو غلاي اما اسحنبار ها لوو ايمادا اما دونا لوو ايمادا يورب خوتيني ما لوو سو ودا غلاي waxa la isku dhiibi dhamaan waa qoxooti in la yahay oo laga soo cararay dal dhibaato ka jirto taas la isku meesta laakiin gabadha norway ma joogto gabadha waxay joogtaa iceland ay ku nooshahay iceland ay gabadha digan tahay ay ku nooshahay waa gabar u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dumarka gabdhaha yar yar ee la kufsaday gabdhaha ee gudniinka fircooniga adiga hoolaha dumarka ayay qaabilsantahay waa gabar ee fircoon oo dhaqdhaqaaqyo badan oo xagga dumarka ka sameysa dalka Iceland waa gabar la aqoonsan yahay idaacada waaweyn iyo TV waaweyn ay wareysay ka qaadaan laakiin maxamed buskud oo kamid ah qoolaysatada YouTube-ka horta social media marna dadka qaarna fumbe u joogan oo iskaga baashaanan dadka qaarna dana gaar u ahay u joogan dadka qaarna lacag bis in ay ka sameeyaan ay u joogan dadka lacagta bis in ay ka sameeyaan YouTube-ka u joogana mar walba waxay dhex taagan yihiin wax kasta oo fashion ah waxaan isku dayayaan dadka inay mar habaabiyaan dadka inay siraan ninka maxamed buskud iyo dad badan oo asiga la mid ah oo shiinu culay kamid yahay oo uu kamid yahay daayir cali soo oo kamid yahay duqbilo oo kamid yahay abdullahi macali xuseen oo kamid yahay rag badan oo youtube-ka ka shaqeysta dhamaantood waa qoolaysatayaal dadkan sira in ay dadka hawayooyinka soomaalid ee la dhibaateeyay iyo gabdhaha la xoogay inay u daneeyaan ee u shaqeeyaan dadka ku sira laakiin ma ahan waxay wataan dana gaara maxan buskud sida uu sheegay habeenkii jimcaha ahayd waa in ilmaha la daaliyaa maxaa ka raacay markaa kadib waa aragteen tabartiis maa maxaa u geeyey joogariga ma ka kici karo sariirta saareeya lafuhu iska orexeeyey lafuhu iska tumay waa kana asigana wuu jiifaa sariirtiisu fiidiyo kasoo duubaa markaa uu fiidiyoga duubaayo wuxuu ka hadlayaa rashka boy oo bejkiisa kusoo qoray in ay xafso kala tageen waxa keliya uu ka shaqeeyaa waa la kala tagay waa la is aroosay waa la is dilay waa la is kufsaday waa la is wax kale uu ka haayo social media ninka la yiraahdo maxamed buskud ma jirto ninka maxamed buskud la yiraahdo wax kale oo social media ka hay ma jirto marka la balaana aragno waxaad imi kartay waa inaadeen waana walaal luuxda la kicri waa kii way waxaan maqli jiray nuur tijelo we ninka nooga waa nebsaha nuur tijelo we ninka xaga waa naadiha dig maxasiri kukuk dara atri kakak dig maxasiri kukuk dara atri kakak waa ninkan waan inaa xishooneen lacagta baa u darabis aniga ku baryeelayo aniga ku kala kicinaayo aniga dadka nin fiican kaaga dhigaayo dadka idaawada aniga siraayo intaa buu social media ku joogaa in hooyooyinka soomaaliyeed fiidiyo anaa idin deynaayo wax kastoo lasoo bandhigo beeniyaa hadda kahor waa ogeedeen gabar masaakiin oo ku xiran dalka liibiya sadaqa loo aruurinayo hor istaagay hadda waa aragtaa wiil sheegay inuu gabdho yaryar oo hooyadood u qabo farxumeeya ala soo bandhigay wuxuu isku dayayaa inuu hoosaasiyo oo dugduugo waa nin social media ku joogo lacag bis
وجي كلام ملاهن وقولي ستاد يوتيوب كجوكتا يو كميدي هاي بركي فيديو انت انا كسوق بقبينة تولي كلانتين انا دنبه وحالي ذي الله يا هاي وقتي يوايا هاي